dalkan muddooyinkii la soo dhaafay crisis aad iyo aad u xoog badana ka dhacay oo ay ka mid tahay hadda khilaafkii la sheegayay khaliijka iyo dowladda federaalka oo dowladda federaalka ay dowlad goboleedyadii ku kala gedisnaadeen kadibna saameyn ku yeelatay maamuladii inay qaarkoodna burbureen kuwii kalena maanta qarka ay u saaran yihiin inay burburaan qadiyadii kaloo qalbi dhagax aa soo martay oo baarlamaanku inta ka dooda guddi loo saaray muddadii loo qabtay waa lasoo dhaafay cid baarlamaanka kusoo celida lama ad baarlamaankuna hadduu qaraar gaaro ama go-aan gaaro waxay ahayd haddii muddo la kordhinayo iyo haddii wixii wax iska bedeleen iyo haddii baaritaankii la sameeyey uu soo dhammaaday intaaba golaha shacabka in lagu soo celiye waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii bariire oo ciidamada ajnabiga ay geysteen ayadana waxba layskama weydiin kalfadhi baarlamaan oo ka furmay oo looga dooda ma jirto waxaa kaloo ka mid ah xasuuqii hadda dhacay 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska soobe oo runtii taariikhda soomaaliya waxaan horay usoo marin ahaa dad shacaba oo kunka badan runtii aan dhihi karno inay meeshaas ku dhinteen kuna dhaawacmeen ilaa haddana maanta aan laga haynin xog rasmi yaa geystay yaa fududeeyey oo ka dambeeyey mas-uuliyaddeeda yaa qaato loo ciqaabay imisay ahayeen dadkii wax ku yeeloobay ilaa hadda xog rasmiyo laga haya lama arko waxaan kaa codsanaynaa marka madana guddoomiye sharciyada dib ha nagula dhigo dood ha naloo furo hay-adihii xukuumadda iyo hay-adihii amniga ee mas-uuliyaddan lahaa in waxaan u baahanahay mudane guddoomiye meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo mas-uuliyaddeedana cudur ay qaadato 1000 qof oo soomaaliya inay dhinteen oo dhaawacmeen oo cid iska weydiida aan la araga la yidhaahdo mudaharaadyaal lagu soo khatima iyo calaamado gadgaduudan oo madaxa iyo gacmaha lagu xirto mudane guddoomiye nala qabato shaqada annaga ra-iisul wasaare madaxweyneha u dirsanay dhiig inay shubaan ma ahayn dhaawac inay qaadaan ma ahayn badbaadinta muwaadinkan soomaaliyeed ee waxaan u baahanaa mas-uuliyaddaas cid inay qaadato hanugula yeero aan ka doodno ajendayaashaan kale muhiimadda hadda aan u lahayn qaranka soomaaliyeed oo dhiiggiisu qubanayana madana guddoomiye waxaan qabnaa dhinaca in la iska dhigo waana mahadsantahay marka xildhibaanada soomaaliyeed aniga hadal badan uma soo istaagan waxaan usoo istaagay yaan la shaqaynin inaan saaka ku baaqna aadaan uga xumahay annaka baarlamaanka inta uu furmay hadda jaa sanadaan ku dhownaa intaan dhaarsannahay maba shaqayninba inaan hadda shaqadii dardargelina waa shaqa diidana waa tan naloo qarxinayo shacabka loo laynaayo oo la rabo weliba qaaradda afrika oo dhan in nalaga saaro marka waxaan aada ugu fiicannahay inaan isla shaqayno haddaan xildhibaana nahay laakiin haddaan warka ka bilowno hebel aa la dhiibay guddigii loo saaray aawa iyo honorable ministera la dilay oo barfasoore ah oon ilaahay haddana meel lagu ogeyn dadkii dilayna ay magaalada joogaan ay guryahooda jiifaan waa la og yahay ilaa iyo intii dad la dilay guuro iyo ilaa iyo suxufi meel aan la qarxinayna ma laha inta dhimatana allaha u naxariisto laakiin waddankan waa laga shaqaynayaa annagana nooma afduubnaanayo 275 xildhibaan uma afduubnaanayo haddaan diidnay inaan u shaqayno dadkii iska lahaay oo hadda la laynaayo ayaa u soo baxaya oona shaqo naga qabanaayo waxyaalaha qaar hortii aan lagu hadlin walaalayaalow 20 sano ku dhawaada xildhibaanada san dhahay ragga inta ka hadlaya qaarkood weligooda wasiiray ahaayeen ya haddaan wasiir yahay waa qaylinaa ceeb waay aan iska daayin waxaas aan warka waddanka u shaqayno ciidamada nabadgelyadana wixii intelligence oo dhiibayna waa dhiibay dalkan 100 jaajuusa joogta waa la dhiibaa dadka la dilahay kama hadlaysin dadka la dhiibay maxaa uga hadlaysin kuwa dhamaadeena aan u shaqayna kuwa noola hadda la dhamaynaayo dadka qaaradda dadka ka saarayna qaarkood intay fadhiyaana ilaahay aan u baryayna kuwaas inuu ilaahay sulsul u keeno oo dadka laynaayo mishaaran ku qaataa weliba waddanka xuduudidiisu way wada furan yihiin waryaha ciidankii loo samayn lahaana waa lagu fadhiyaa adduunyada aan haysato qaarkeed aan ka hadalna taas laakiin saaka maxay baarlamaanka loo furay guddiga ka hadal guddoomiye kaasaan ka shaqaynaynaa annaga shaqada waryaha waddanka emergency uu ku jiraa emergencygana baarlamaanka lagama furi karo idankaa dhahdeen inaan eegeen maa u malayseen shacabka soomaaliyeed aan u sheegaynaa ugu baaqaynaa inay xildhibaanada qaarkood waddankan hortaagan yihiin oo ay nafta u keeneen oo ay baasi balaayo ka shaqaynaayaan wada jirka dhan ay diidiyeen waxaan ku fiicanahay baarlamaan ahaa inaan u shaqayno dadka la dilaayo oo qaarkoodna fataatiir ee qaarkoodna macaanka ama dadku waa isku hal bani aadanka
قيرات الدكان والناس من هاي الدكان واسكوا هلا هنرجع المستر اللي دلوا ما يخص الشعر وقمنا هاد الكرقة كوي دهين حد أنت كهاللاين غير اللي بدك الله حنكشر أنا هبل التعبين كريم أفضل اللي ما تعبين كرب بدك اللي دلوا أنا أول هذولنا شرعي عن صام علينا عن دلكو الشقينا عن هاد عجيم دلكينا دكان واسكوا هلا هدان اسكوا هلا كديلوا وينه وحاجة على الملا وحتوسع الملا دكت عن باب وشيجين عن سكوا تجنا بارلمان من هنا هدان خمير بعدين عن سكوا تجنا بارلمان كان هديك على أمد دو شقينه عن ودك بتبعدينه عن شقينه عن إيه ما قرنه بارلمان كإمرجن سواينه وقلا ودل كان كشقيا شقنا إيه حرين تنا وسمين شيب يعني أنا قلنا وعياد عن سوقي رحقنه وان جديد بدك كوجنا حسنا هيك تعينه وان أمد عن جديد كل قلاينا هيك تعينه أباب السمينه والرادياش الكعبلنه تاسع إلى طاياني إنا شقينه وحية مرقبنا دل كان إياه له بارلمان كان شقه وعديد وينه كشقيا بدك إدارك على بدأ بباري هل شقيا وسير ما هو أنا ولي إمام نقول إنه أمي إنا يدل أمي بابي إنا مع السلام وأنا إذا نحر لي يعني